محمد آدن شردي قدوميها حسب جوادني الجبل كساحل وما أنت ورباهين تقولها ضي حفيز كيسة أي أقارين وحوهم بلي أدري جدهان حلول كجبل لدى سومالي لان إكوبد عقته إكو عيار يا مجال ده هرجيسة يسوق سجارة نهم بلي يدي رجال وقدري حلول كجبل كساحل إكوبد عقته بسم الله الرحمن الرحيم أقارين وحنال كان هم بلي أقدري يا لما حلول كجبل لدى أو ترتمي يا كوب كقول الله تمرد السومالي لان سنة كنت 2020 لما وحلا يحول كا همبل يا أيان الله هاي قول يو قبل منو وندير تشينيا الواحد سيجارة وهمبل يا يا أو عندي رجلينا سلو جربت هاجي قبل كساحل ورنتي ها قبل كان ده رنتي قبل كهيجيا بركلا جاي ما ضو ده جودهان waxaan leeyahay waa wanaagsantiin kulli hadda way lagu yarjiftaa baasho ee naga caabiya baan leeyahay waxa gudub ka wanaajiya guuliyo gobolnimada wani rajaynaya sidoo kale waxa uu fariin gaar ah u diray maxamed aadan jirde gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka saaxil wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland aan qodobkan doonayaa inaan isdul taagaba wuxuu yahay wasaaradda runtii aan wasaaradda ciyaaraha tartanada noocan oo kale amarka la qabanayo waxa hayd in lagaga baxo runtii qabyaalada dhalinyaradu kaga baxdo sidoo kale in bulshadu ka faa'iido isdhexgal iyo isbarasho sidoo kale waxay hayd oo qodobka ugu muhiimsan ee aanu socod ah in wasaaradu ay ku qiimeyso tartanada noocan oo kale ah isduwayaasha gobolada ama aan ilaahay sida ay shaqadu uga socoto shaqada wasaaradda ciyaaruhu ee gobolada uga socoto in lagu qiimeeyo oo isduwayaasha iyo shaqada ay gobolada ka hayaan ee wasaaradda inay wasaaradu ku qiimeysaabay hay oo runtii ay noqoto tartamada loo kala noqdaan frame laga daawado sida shaqada wasaaradda ciyaaruhu uga socoto gobolada ama ay uga shaqeyso uga hawlgasho gobolada sida runtii gobolkan berbera waxaan oran karaa waa gobolka ka wasaaradahan gobolada ugu liitaba ku jira sababtoo ah inamadu ma helaan dhalinyaradu ama ma jiraan si wareegyo la qabto oo lagu soo xulo ciyaartoyda gobolka u safanaysa ama lagu aqoonsan karo sidoo kale oo ma jiraan wareegyo noocaas la qabta sidoo kale ma jiraan naadi yaal dhisan oo hadii jir iyaguna soo kala ciyaaraa laga soo xusho ma jiro tababar tayaysan oo muddo la siiyay inamada runtii exactly ma jiro runtii nabad way dadaalayaan aad bay u dadaalayaan tababaraana tababarabida runtii guul baan rajaynayaa waan way araga waan imaan ku kalsoonahay laakiin mushkiladu maxay tahay dee meel mar baa loo dhiibay waxa weeye waqtiga la siiyey ee uu tababaray waa muddo kooban waxaasoo ciladaasoo dhamina dhammaanteed anigu waxaan leeyahay waa dhaliil dul taalo wasaaradda sidoo kale xildhibaanadan iyo maamulkan gobolka ama degmada ee kala duwan waxaan leeyahay lacagtan inamada aa u ballan qaadaysaan ee aa leedihiin haddaa badisan saasaanu samayn lahayn iyo waxaasaanu bixin lahayn ambaa waxay ka habboonayd yaa inaa marka hore ku dhiiri gelisaan oo marka hore ku dhistaan oo inamo tayaysan ay gobolka idinka tagaan waan arkayaa inaa guusha jeceshiin waan arkayaa inaa maalin kasta inaa adigu ciyaarayo ilaa Hargeysa runtii masaafada goysaan laakiin maxay kugu taalaa marka hore haddaydan dadaal ku keenin inamada oo aydan marka hore la dadaalin waxa weeye waa barkuba tal baan leeyahay waxaana hadda bixinaysaan ugu dambeyntii maxamed aadan jirde gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka saaxil waxa uu fariimo kala duwan u diray maamulada gobolka iyo degmada berbera isagoona ugu baaqay inay tayeeyaan dhalinyarada kubadda ciyaarta ee gobolka saaxil sidoo kale waxa uu ugu baaqay degmada berbera in laga qabto wareegyo aan dhamaad lahayn si ay u soo baxaan dhalinyaro kubadda ciyaarta oo tayo leh isla markaana waxtar u noqoto gobolka marka la gaaro ciyaaraha gobolada Soomaaliland waxaan sheegayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo isduwayaasha wasaaradda ama xiriirka wasaaradda ee halkan u qaabilsan inay iska kaashadaan wareegyo labadii biloodba mar la qabto si loo helo ciyaartoyti oo aan mar kaliya istaagin wareegyo iska daba imanaya oo waxa weeyaan ciyaartoyda lagu tayay inay si loo ogaado oo loo helo ciyaartoyti loo soo saaro waa talada aan bixinayo runtii aan arkay inay ka maqantahay halkan haddaynu hanbabarro uun marka wareega la qabanayo dibadna aynu fashil la tagno meesha
ومشكلة دي لها هاي محمد عبد الله سوفر ستار تي في مقالة بربرا.